qayb ka mid ah saxafiyiinta ka howlgala gudaha Hargeysa oo 40 la hadlay ayaa waxay si adag maanta u cambaareeyeen xariga wariye Bashaare Baantay oo maalmihii ugu dambeeyay ku xurneyd gudaha Hargeysa iyaguna ugu baaqay xukuumadda in xurriyadeeda dib loogu soo celiyo saxafiyadaasi oo ka mid ah saxafiyiinta waaweyn ee Soomaalida. Saxafiyiintan waxay dhanka kale tilmaameen in hadiiba ay dambi gashay dacwad lagu soo ogo, waxaana xusid mudan in saxafiyaddan wariye Bashaare Baantay aan ilaa hadda jirin dacwad ku socota marka laga yimaado warqadda xabsi ku sii haynta baarlamaanka dadka qaarkii u yaqaanaan ee maxkamadda gobolka Muradajee markii shanaad xilligan u jartay. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ما انت هلكن انت هيدو رياشي سيشي ما دام ما الخميس تهاي او ويك اند تهاي او شقوين كفر بدهين او صحفيتي كلنا قار بدن شغلنا غير مشغوله انت هلك جوجتا واحد متلنا صحافه مقاله هرجيسا انت يمك سيشي او ظهره ان كنت وحانو كحنهي او عدينا ان انا ادي ادو كحنهي حدقه صحفيتي بشار باندو او مدبل كدو كخران مقاله هرجيسا een saxafiyiinta magaalada Hargeysa muddada bisha waxaan ku jirnay ka ergeynta iyo sida xurriyadeedu u lahayd maadaama wax dambiya Bashaare Baantay lagu soo ogin waxaan ku baaqayna aniga saaxiibadeeda kale saxafiyiinta weyna Bashaare xurriyadeeda sida ugu dhaqsiyaha badan u hesho maadaama ayna tahay dhaqankeena hablaa ixtiraami jiray maadaama ila hadda wax dambiya Bashaare aan lagu soo ogin oo baaritaan uu ku socdo maadaama Bashaare caafimaad ahaan aanay xabsiga ugu sii jiri karin ama saliga magaalada Hargeysa ay ku jirto waxaan ku baaqayna in inanta Bashaare ee xarunta CID ee magaalada Hargeysa ku xiran la sii daayo xurriyadeed hesho waxna sidoo kale kelmad ka oran la arinta ah Bashaare deegaan ama cid gaar ah ay ka xiranta saxafiyiinta Soomaaliland cid gaar ah maaha deegaan gaar ah maaha xadgeedu noqdo damqaya cid gaar ah oo maxnad oo deegaan gaar ah yiduna deegaan gaar ah maahan waana wariye cid kasto waxa faafinaysaana waa cid ummada oo madaxay isu gelinaysa manaha wax haboon dhamaantay la dareen baan nahay dhamaantay waan ka xunahay dhamaantay waxaan ku baaqaynaa inay walaashay xurriyadeed hesho muddo bil ku dhow ayay Bashaare xiran tahay maanta ayaa markii shanaad maxkamadda gobolka Muradajee ay u soo jartay afar maalmood oo rumaana Bashaare xabsiga amaba jeelka ay ku jirto way ku dhaxanuusanaysaa waa markii koowaad ee inaan saxafiyada Soomaaliland inta aan leeg xiran tahay aad iyo aad baan uga xunnahay waan ku dadaalnay inay Bashaare xurriyadeeda hesho annagoon halkan imanin laakiin sibdarro way guuldareysteen dadaalada aan wadnay waxaan rajaynaynaa waanu ku codsanaynaa cid kasta oo ay khusayso in inantaas xurriyadeedii ay dib u hesho ama cadaaladda la horkeeno oo hadii dacwad wax loo haysto lagu soo oogo ma qabo inay jirto sabab qof markii horena bilaa waaran lagu soo xiray oo waaran maxkamadeedu la haysan si sharci darro loo soo xiray in inta aan leeg rumaan loo celceliyo hadii ay jiraan wax loo haysto waxay ahayd in hore loogu soo oogo hadii ay suuragalkaasi noqon weyday waxaanu codsanaynaa in Bashaare ay xurriyadeedii hesho oo aan laga sii daayo xabsiga cid kasta oo ay khusayseen arrintaas baan ugu baaqaynaa dhaqankeena marka loo eegay weliba dhaqankii saxaafadda iyadoon ilaa iminka wax dacwada lagu haynin mar walba markii shanaad rumaan loo jarayo iyo markii saddexaad iyo markii afaraad iyadoo inana iyadoo caafimaadkeeda laga dayrinayo waxaan aad iyo aad uga xunnahay arintaas cid kasto ay khusayso waxaan ka codsanaynaa in Bashaare ay cadaalad hesho isla markaana arinteeda maadaama gabartu xanuunsanayso si gaar ahna loo eego waanu ka xunnahay xariga Bashaare muddada bisha ah intii hore warbaahinta ka maanaan hadal sidii lagu wadi karayay aan islahayn way ku soconaysaa baan ku eegaynay meelo badan oo khusaysana waanu gaarsiinay laakiin hadda waxay ka fiirsan weyday inaan inteedan iyo in kala badaniba aanu halkan isugu nimaadno arrinta Bashaarena aanu ka hadalno Bashaare waxaan rajaynayaa inay cadaalad heli doonto waxaana codsanayaa inay cadaalad hesho marka waxaan codsanaynaa maanta codsi baan wadanaa xukuumadda Soomaaliland waxaan ka codsanaynaa Bashaare Cali Baantay hesho xaquuq waxay u lahayd oo hesho xurriyadeedii codsi baan wadanaa waxa weeyaan waxaa nasiib darra aniga Bashaare waxay ahayd hablaha maad aragtay aan daawan jiray erood moodalka iyo habay ka mid ahayn waxay ahayd maalintii iigu horreysay aanu is aragnay inaan xabsi ugu tagaan xabsi ku soo booqdo aad baan uga xumaaday maantana waxaan xukuumadda Soomaaliland aan ka codsanaynaa inay inanta xurriyadeedii soo celiyeen muddo bilabay xiran tahay wax dacwado weli lagu soo ooganay ma jirta iyadoo markii horena waaran lagu soo xiray haddana wax dacwado xilliga loo keenay aanay jirin xukuumadda Soomaaliland waxaan mar labaad ku celinayaa oo aan ka codsanaynaa inuu Bashaare hesho xurriyadeedii waxaan la soconaa habluhu in dhaqankeena Soomaaliyeed tixgelin gaara ay leeyihiin si gaarana loo ilaaliyo muddo dheer baa imika rumaan mar walba loo jirayaa welina dembi laguma soo oogin waxaan leenahay xadhigaa sharci darrada ah wax dembiyan aan lagu soo oogin rumaanna mar walba loo jirayo waa in ay xurriyadeedii iyo wixii ay xaqa u lahayd iyadoo weliba inana oo weliba caara inay hesho
ayaanu ku boorinaynaa marka waxaanu leen u aragnaa arintaas in muddo bisha ah een la meermeerinayo isla markaana taas ay cadeyn u tahay in aan wax rasmi ah ama dacwad rasmi ah oo lagu eedeeyaa aan jirin isla markaana taasuna ay xad gudub ku tahay in muddo bil ah muddo shan jeer ah marba rumaan loo jarayo oo xabsi kahayn lagu sahaynayo iyadoo oo idantaas xanuunsanayso isla markaana dhowr jeer aynu miidiyaha ka aragnay ama uu waxaahay garyaqaankeedu sheegay xanuuno idantaasu maganaysa ay dareemayso marka waxaan ugu baaqaynaa maxkamadda maadaama oo mar kasta la horkeenayo isla markaana loo jarayo rumaan in haddii xeer ilaalintu ay ku guuldaraysatay in ay dacwad ku soo oogto rasmi ah in maxkamaddu inantaasi xoriyadeedu soo celiso oo ay caddayso in aanay dhinaca xukuumadda ama xeer laalinta wax eed ah oo ka yimi ilaamika aanay jirin bismillahi raxmaan raxiim magacaygu waa jamaal gaas aniga ku hadlaya magaca warbaahinta soomaaliga ku hadla ee qurbaha aad waxaan ugu codsanayaa maxkamadda somaliland in ay haddii lagu haysto dembina dee dembigii lagu qaado haddii ay xeer ilaalinta soo gudbin kari weyday wax dacwadana in sida u dhaqsa badan loo sii daayo bishaare bandey runtii anigu waxaan la kulmay intaheley man wadankeeda aad bay u jeceshahay usoo hilowday doonaysa inay timaado marka arrimaha caafimaad ku saabsanna waa la sheegaya inay caafimaad dar hayso marka aad waxaan ugu codsan lahaa xeer ilaalinta somaliland haddii aynan wax cadeyna ku hayn inay soo diiso amba maxkamaddu ay markaasi dee amarto in la sii daayo halkan inteedii wariyaashaysa heshay maadaama maalin khamiisa tahay oo weekenda tahay oo shaqooyinku fara badan yihiin oo saxafiintii kalena qaar badan shaqo naga mashquulay inteeda halka joogtaa waxaan matalinaa saxaafadda magaalada hargeysa intii imikays heshay oo duhura runtii waxaanu ka xunnahay oo caddaynaynaa inaanu aad iyo aad uga xunnahay xadhigga saxafiinta bishaare baando oo muddo bil ku dhow ku xidhan magaalada hargeysa saxafiinta magaalada hargeysa muddada bisha ah waxaanu ku jirnay ka ergeynta iyo sida ay xoriyadeeda u heli lahayd maadaama aan wax dembiya bishaare baando lagu soo ogin waxaan ku baaqaynaa aniga saaxiibadeeda kale saxafiintaba inay bishaaro xoriyadeeda sida ugu dhaqsiyaha badan u hesho maadaama inan tahay dhaqankeenna habla ixtiraami jiray maadaama ilaa hadda wax dembiyaa bishaaro aan lagu soo ogin oo baaritaan uun ku socdo maadaama bishaaro caafimaad ahaan aanay xabsiga ugu sii jiri karin ama saldhiga magaalada hargeysa ay ku jirto waxaan ku baaqaynaa in inantaa bishaaro ee xarunta c i d da ee magaalada hargeysa ku xidhan la sii daayo ee xoriyadeeda hesho waxaana sidoo kale kelmad ka odhan la arrinta ah bishaaro deegaan ama cid gaara bay ka xidhan tahay saxafiinta somaliland cid gaara maaha deegaan gaara maaha xadhigeeduna wada damqayaa cid gaarana uma xidhna oo deegaan gaara iyaduna deegaan gaara maahan waana weriye cid kasta waxaa faafinaysaana waa cid ummadda un madaxay isu gelinaysa manaha wax haboon dhammaantay la dareen baan nahnay dhammaantay waanu ka xunnahay dhammaantay waxaan ku baaqaynaa inay walaashay xoriyadeeda hesho muddo bil ku dhow ayay bishaaro xidhan tahay maanta ayaa markii shanaad maxkamadda gobolka maroodi sheekh ay usoo horjeertay afar maalmood oo rumaana bishaaro xabsiga amaba jeelka ay ku jirto way ku dhex xanuunsanaysaa